maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa dil toogashada waxay ku xukuntay eedaysanayaal loo haysto inay dileen taliyihii ciidamada gorgor wariyaha magaalada muqdisho saleeman xaaji axmed raage ayaa warkan inoo soo diray maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta go'aan ka gaartay kiisaska eedaysanayaal loo haystay dilka taliyihii ciidamada gorgor maxamed saleeman abikar afar ka mid a ilaalada hoteelka maa'ida ekis hoteelkiina sabrodlaba ayaa loo maxkamadeeyey dilka allahu naxariistay maxamed saleeman abikar taliyihii ciidamada gorgor ilaalada hoteelka maa'ida ayaa la sheegay in si bareer ah ay rasaas ugu fureen taliyihii gorgor iyo ilaaladiisa rasaas taas ayaana sababtay dhimashada taliyaha dhinacyada dooda maxkamadda kadib xasan shuute cismaan iyo juule gaabo ibraahim ayaa lagu xukumay dil toogasho ah sidoo kale laba ka mid a ilaalada hoteelka ayaa lagu riday xukun xabsi ciidana sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida xasan calinuur shuute markay aragtay maxkamaddu dembi muujinta ah qoraalka laga qoray eedaysanaha labaad juule labo qoraalka warbixinada shaybaarka cilmiyeysan ee ciidanka buliiska soomaaliyeed saddex sawirada labada marxuum iyo xaashida caddaynta dhakhtarka ee dhimashada afar sawirada goobtii dembiga ka dhacay iyo raadadkii laga helay oo ay ka mid yihiin fooqyadii ka haray rasaastii ay rideen eedaysanayaasha iyo gumicii dilay marxuum ismaaciil maxamuud maxamed shan afartii qoray oo ay eedaysanayaashu ku hubaysnaayeen markay ay dhegaysatay maxkamaddu doodii u dhexaysay dhinacyada kale ah xeereelinta ciidamada qalabka sida iyo qareennada difaacaya eedaysanayaasha sidaa darteed maxkamadda waxay ku kala xukuntay in kow deble xooga xasan shuute cusmaan labo deble buliis juulle gaabo ibraahim waxay maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum maxamed sulaymaan abikar maxadey iyo marxuum ismaaciil maxamuud maxamed sidoo kale salaad xayle macalin iyo mukhtaar cabdullaahi muuse waxay maxkamaddu ku xukuntay min shan sano oo xabsi ciidan ah ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan saleeman xaaji axmed raage soomaali kebal muqdisho